gabadhan yar ee game ka ciyaareysa sidaad arkaysaan waxa ka dambeeya darbi cagaaran. Haddaba waan qaadaynaa waxaan geeynaynaa qol caadi ah si aan uga dhigno qof guri dhex jooga. Sidoo kale gabadhan wariyaha ah iyadana waxaan keenaynaa xarunta telefishoonka si aan uga dhigno qof ka soo waramaya studio dhexdiisa. Shaashadana waxaan ka soo saaraynaa gabadha yar ee game ka ciyaareysa. Haddaba sidirka aad hadda indhahaaga ku aragtay maaha Star Wars ay sameysay Hollywood, sidaan waxaa sameeya TV-yada iyo YouTube-leyda aad daawatid maalin walba. Waxaad ku samaysan kartaa taleefankaaga adigoo isticmaalaya adeega Chroma Key ee ka mid ah tooliska applicationka Kinemaster, oo ah mid ka mid ah applicationada ugu fiican ee mobilka lagu isticmaalo. Haddaba muuqaalkan oo ka mid noqon doona casharo taxane ah oo ku saabsan barashada muuqaal samaynta, waxaan ku baran doonaa sida background-ka muuqaalka looga beddelo daaha cagaaran ama green screen-ka. bismillaahi raxmaani raxiim kusoo dhawaada casharkan oo aan maanta ku baran doono sida muuqaalka looga beddelo background-ka iyadoo la isticmaalayo telefoonka. waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Lafoole. haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowow channelka, subscribe saar calaamada gambaleelkana furo si aad u heshid casharada mar walba aan soo gelino. muuqaalkana like saar siina faafi si ay dad badan uga faa'iidaystaan. anagana ay dhiirigelin ugu noqoto. mahadsanid. xasuusin, fiidiyogan hadda daawanaysid waa advanced, aniga ugu talagalay inuusan ka badan 6 daqiiqo. waxaan ugu talagalay qof kasta oo ugu yaraan wax uga bilaaban yihiin xirfadda muuqaal samaynta ama qurxinta, balse haddii aad tahay bilow, waxaan hadda diyaarinteeda ku jiraa koorso dhammaystiran oo aan ugu talagalay qofka beginnerka ah oo lagu baranayo basic-ga ama asaasiyaadka xirfadda muuqaal samaynta alif ilaa ya, annagoo ka bilaabayna kuwa mobilka lagu isticmaalo sida kan aan hadda isticmaalayno Kinemaster. casharadaasna waxay si taxanaha uga bixi doonaan channelkan YouTube iyo page-kayga Facebook. haddii aan uguda galno casharkeena maanta, barnaamijka markii aan furno sida caadada ah, halkan ayaan ka bilaabaynaa shaqadeena. muuqaalkeena waxaan ku dhiseynaa frame-kan GIF-ka ah ee loo isticmaalo YouTube iyo Facebook. shaqada ugu horreysa ee aan qabanayno waa inaan soo gelino background aan muuqaalka ka sameyno. waxaan tagaynaa galleriga telefoonkeena si aan sawir uga soo qaadano. mar walba aad muuqaal sameynaysa, shaqadaada ugu muhiimsan waa cabirka ama dhererka muuqaalka. dhibaatada ugu badan ee qabsata qofka ku cusub programkan Kinemaster waa meeshaan editka oo mararka qaarkood la waayo, iyo meesha wax laga soo geliyo oo mararka qaarkood la arki waayo. waa arrin yar oo basiida. alaabta halkan taalla, haddii aad mitaabatid, waxaa kuu soo baxaya editkiisa ama meesha laga edit garan jiray. haddii aad rabtid inaad ka baxdidna, meel bannaan oo qaybtan timeline-ka ka mid ah taabo si ay kuu soo baxdo meesha wax laga soo gelin jiray. haddaba si aan u aragno qaabka uu u shaqeeyo toolka Chroma Key, waxaan soo gashanaynaa marka hore sawir. waxaa fiican alaabta aad ku shaqaynayso oo dhan inaad ku shubatid hal folder. hadda folderkan aniga waxay ugu jira dhammaan muuqaalada iyo sawirada aan ku shaqayn doono. sawirka markii aad ku dhufatid, optionska dhinaca midigkaaga soo baxaya eeg. meeshaas uu qofku ku sawiran yahay ee ay ku qoran tahay Chroma Key ayaan furaynaa. eeg shaashadda, sawirka wax badan ayaa iska bedelay. labadaas button ee hoose aan calaamada saarayo ayaad ku shaqaynaysaa mar walba, laakiin kaa u dhexeeya u dhowaan haddaan xirfad fiican u lahayn editka. labadan si aan loo jiidjiidano waa kuwii aad wax ku balansi garanaysay. casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida muuqaalka looga beddelo background-ka cagaaran. sidaa daraaddeed waxaan khusayaa midabka cagaaran. midabka ugu fiican ee loo isticmaalo background-ka kumeel gaarka ah xilliga iftiinka waa midabka cagaarka ah. sawir walba ama muuqaal walba oo aad aragtid wuxuu ka kooban yahay labo, waa model iyo background. marka hadda waxaan kala saaraynaa modelka iyo background-ka. laba step ayaan sameynaynaa. marka hore inaan keenno background, kadibna aan tirtirno background-ka hore. ilaa wax background la'aan ma jiraan. hadda waxaan bilaabaynaa inaan sameyno farsamadii aad ku soo aragteen muuqaalka bilowgiisa. muuqaalkana wuxuu ka kooban yahay laba sawir iyo laba clip oo yaryar. sidaad u jeedaan, labada clip, mid waa gabadha game-ka ciyaareysa, midka kalena waa gabadha wariyaha ah. qaybtan waxaan ku baranaynaa 3 tool oo muhiim ah. mid waa halka wax laga dhaleydo oo kaaga soo baxaysa derbiga bidixda markii aad dooratid sheyga aad tuuraysid. waxaa kaloo muhiim ah in aad fahantid qaabka ay isku dul saaran yihiin laayarada aad ku shaqaynaysid. laayarka markii aad taabatid geeska kore ee qaybta bidixda, waxaa kasoo baxaya tool muhiim ah. kan ugu sarreeya ee ay duplicate ku qoran tahay waa halka laga koobiyo laayarka. labadaani waxay qabtaan shaqo cagsi ah, midna waa kan layerka ugu hoos marinaya, midna waa kan ugu kor marinaya. labadaanina sidoo kale cagsi ayay isku yihiin, midna waa marka aad hal mar gadaal marinaysid, midna waa marka aad hal mar hore soo marinaysid. luqadda haddii aadan garanayn, dhib ma leh, waxaad ku kala garanaysaa sawirada. layerka aad haysid markasta wuxuu wataa sawirka madow. haddii modelka marka aad background-ka cagaaran ka qaadid uu usoo bixi waayo qaab clear ah ama sidatan uu kaa noqdo, wuxuu u baahan yahay xoogaa tacdiila. waxaad tagaysaa halkaas ay ku qoran tahay face mask.
labadan falaarood ba ka tacdeelinaysa ilaa madawga iyo cadaanku ay si fiican u kala baxaan. Hadda waxaad garan kartaa farqiga u dhexeeya labadan sawir waa faa'iidada uu leeyahay show mask. Muuqaalkan haddii aad fahmi weydi waxa kuula talinayaa inaad ku celcelisid daawashadiisa adiga fahmaya, waxaana fiican inaad u samaysid qaab practical ah. Applicationkan wuxuu ku shaqeeyaa mobile kasta oo smartphone ah, linkigiisa waxaan kuu soo dhigayaa descriptionka ama commentiga koowaad. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan, fadlan wixii fariimaha ama su'aalaha commentiga noogu reeb mahadsanid.